وكلن بلارن او اسكوغو يمادين اودياشا دقنكا وحقاراتكا دلنيرادا يهاوينكا ميتكاميدا بيلها دقا غوبالادا كونفوريد اي دالكا او لغو قبتي ميغالادا مقدشو وجيتكا كلنكن ايا داراناسو بندقيدا عالنكا بيشا يمو جنت حقوقاد اي كلي يهين مامول غوبالاديادا يدولاد دحي او اي سنهيلين سيدا اي شاگين بيشان ايا عباشو حوغن كموجيساي ان اي سن دولاد دحي كهيلين ساميجي اي كلها يين barlamanka federaalka iyo golaha wasiirada Soomaaliya waxa ay tilmaameen wax garadka beesha ee madasha ka hadlay in ay ku dulman yihiin helitaanka xuquuqdi ay kula hayeen dawladda dhexe iyo maamul goboleedada ay degta beesha ugu horeyntii kulanka waxa furay Sultan Saciid Sheikh Maxamed Sultanka beesha waxaan halkan maanta isku imaanay inaan bal digno aalamka beesha xoolay إلي معنا بيش بيل ويل أي تهي إلي جستو أو بيلها ديجي المرف لأي تسوسيه بيش عن معي دكتا مركان كهالو أفر قبل أي دكتا سيدا قبل كا جبالة دحي قبل كا جبالة هوسي قبل كا باي إشبالة هوسي انت عاصرتن ayay dhigtaa oo maalintii tuulooyin waaweyn ay ku leedahay tun ahaantiina markii loo hadlo maantana beesha oo digil ugu dulman ayay kuma tahay aqoonyahanno maalintii waa buuxaan linkasta oo maanta wasiir noqon kara waa buuxa markaan waxaan leenahay maadaama digil umar la doonayeen dawladda waxaan ka cabsaneyna inay wasiir ama wasiir ku xigeen ama agaasime waxaa loo magacaabay nagu matal ayaan ka asalayna dhanka kala qaar kamid ah nabadoonadii iyaguna kulanka qaybta ka ahaa ee ka hadlay madasha ayaa soo jeediyay in dawladda dhexe ay ka jawaabto tabashooyinka ay qabaan ee dhamaan waxaan u sheegaynaa inaan anigu tumaysanahay oo program ilaani oo dawladda dhexe aad u jeedin runtii aad baan uga xunnahay beel taariikh baas leh oo calankaas leh dawladda bisan dhowr iyo toban sano inay maanta ay ka cabanayaan beesha Aroole aad baan uga xunnahay midna ogaada keligii nimaha beelaha aamusan oo beela nabadeed ah oo wanaagsan oo dhan way qadeen oo sidaasay u dulman yihiin oo u khatan yihiin laakiin hadda ka bacdi ha aamusina hana seexanina hana fadhiisanina xaqiina raasada dawladda dhexena ka raasada dawladda maamul goboleedka koonfur galbeedna ka raasada dawladda federaalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo aanu dib u soo fulinay inta qoyan baaray ka mid yihiin beesha Aroole waxaan marka laga hadlaynaa lafta dareen hadda dadka asaga xilka haya waliba oo dib u soo fiiro beesha Aroole waa beel nabadeed waa beelle waa xoolale waa dhaqato haysku soo jeedin carabka dowladda baranayay lafta gareeyo beesha iska ilaali maanta dawladda ay leeyihiin maamul goboleed oo federaalaysiya maamulkaas aad iyo aad ay u xitraamsan yihiin aad ay u qadarinayaan muxaafidiin waaya inay afkooda wax ka sheegtaan ay yiraahdo waxaan nalooma qalno nooma qalno waxaan ma nala aragtaan intaan la eegnahay waa ka awdadooda iyo awooddooda maanta halka ay soo dhigteen madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta garan il naxariis leh ka fiiri raggaan la yidhaaha Aroole sidoo kale dhallinyaradii qaybta ka ahaa abaabulka kulankan ayaa dalbaday in si deg deg ah loo xaliyo culaysyada haysta waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay idmo guulaha waaweyn aan ku taamayno iyo rooyinka aan leenahay odayaashan halkan ay ka sheegeen oo ah in wax badan ay naga maqan yihiin inoola garan doono insha allah beesha aan ka dhashay beesha la iga beelay oo
ugu dambeyntii kulanka waxaa soo gabagabeeyay nabadoon mooge Cabdalla Ibrahim. Waxaan ka codsanaynaa maalmaha sharafta la dhageysanayso meel uu joogto dadka Soomaaliyeed baysan inay tabeer doonaan beel weyn oo deegaan degta oo meel ay ka tirsan tahay kama hubnihii ka maqan ay abaabsan sida Jubaland kama helin mudnaanta lahayn koonfurka meel kama helin siyaasiyaan sheegay kama helin macaga dowladda federaalka kama helin waa beel aqoonyahan nooc walba la aduun jeeddaad marka caalamku waxaan u sheegaynaa farriinteena taay masjidkan aan u dirayno in ay tahgeliyaan codsigana dowladda federaalka iyo koonfurka meel walba oo yaasha u sheegayna Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho.